magaalada Hargeysa waxaa la soo dhoobay wadooyinka halbowlaha ciidamo tiro badan oo isku jira military RRU iyo sidoo kale booliska ujeedada ciidamada loo soo galiyay magaaladana waa sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen shacabka aan hubaysnayn ee soo dhaweynaya gudoomiyaha guud ee beelaha garaxji Sultan Ahmed Cismaan Cadde Gude madaxweynaha kalsooni darada xukunka ku jooga ee Muse Biix Cabdi ayaa qorsheynaya sidii uu awood ciidan ugu joojin lahaa soo dhaweynta Sultan Cadde Gude oo si weyn looga dareemayo guud ahaan Hargeysa shacabka soo dhaweynaya Cadde Gude ayaa iskaga yimi guud ahaan gobollada Soomaaliland waana markii ugu horeysay ee taariikhda uu taageero iyo shacab ka badan yahay Sultan qabiil madaxweyne shan sano wadanka xukumeeya iyo bilo Biixi oo ku jira maalmihii ugu dambeeyay ee cimriga xukunkiisa ayaa dagaal shakhsi ah la galay gudoomiye Sultan Cadde Gude waxaanu qab aftuuba ugu xidhnaa in ka badan bil jeelka madheera Sultan Ahmed Cismaan Cadde Gude waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka ugu hadalhaynta iyo sidoo kale saameynta badan guud ahaan babahda dhaqanka ee Soomaaliland waana hoggaamiye inta badan oo ololeeya isbeddelka dhaca Soomaaliland oo doorasho madaxtooye ka qabsanto boqolaal shacab ah oo soo dhaweyntiisa uga yimid guud ahaan gobollada Soomaaliland ayaa ku diyaarsan magaalada Hargeysa waxaana suuragal ah in Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa si weyn u soo baxaan shacabku iyagoo markaasi soo dhaweynaya Sultaanka oo hadda ka soo socda dalka dibaddiisa oo xaalad caafimaad oo muddo ugu muuqnaa.